سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانت وعن ورقسن دا وضي قضى بضاد وراركن كما قل الدون تان وحاكم قبل كو والله يدقان كأحمار دا يدقان لأد وبلاران كقرحين ودحي دولد ايتوبيا يعيد مدى تيبي لفه dawladda Itoobiya ayaa u sii daabulaysa ciidamada aabid ugu tirada badnaa gobolka Wollo ee xogaga Jigreega ay soo gaarsiyeen dagaal yahana aad u tira badan dagaalka gobolka Wollo ka socoraya ayaa ka culus dagaaladii hore ka dhacay furmaha hore ee dagaalka ee u dhaxay xogaga Jigreega iyo ciidanka dawladda Itoobiya iyadoo dawladda Itoobiya la arkay gaariyaha tignikada militariga dalka Itoobiya ee qaada hubka aadka u culusa iyo gaadiidka loo yaqaan Uraalka ee daabula ciidamada xoogga ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada ay ka socorayaan dagaalada culusa. Magaalada Shiraa ayaa weli gacanta xoogaga TPLF ka maqan iyadoo deegaanno hor leh ay dagaaladu ku sii fidayaan. Xoogaga TPLFna ay guuldarro aad u ballaaran ka soo hoyeen magaalada Shire oo maalmihii ugu dambeysay ay ka dhacayeen dagaalo aad u xoogan iyadoo dagaalku uu ku sii fidayay deegaanno hor la oo ku hareeraysan magaaladaasi. Ciidanka Eritrea oo garab weyn siinay militariga dalka Itoobiya ay guulo aad u ballaaran ka gaarayaan dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray oo ah xoogaga TPLF meelaha ay guuldarrada aadka u ballaaran ka soo wajahday dagaalada wajiyada badan leh ama furmaha aadka u tira badan ka soconaya ayada xoogaga Tigrayga Shira iyo deegaanada ku hareeraysanba ay dhulumiyeen. Sidoo kale xuduudda Soomaalida iyo Oromada ayaa weli dagaaladu ku sii fidayaan deegaano hor leh iyadoo dowlad deegaanka Oromiya ay maleeshiyaad aad u tiro badan ku soo daabulayso gobolka Bali ayuu dagaalku ku sii fidayaa iyadoo Liban dagaal xoogan uu ka dhacay gurra dhaamoole halkaana ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada dowlad deegaan hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin colaadda ka tagan xuduuddaasi iyadoo maalmihii ugu dambeeyba ay oromadu waday weeraro xoogan oo ka dhanahaa gobolka Liban ama degmada gurra dhaamoole waa degmo istaraatiiji ah muddo dheer khilaafkeedu ka soo tagnaa xuduudda u dhaxaysa labada dowlad deegaan waa Soomaalida iyo Oromada iyadoo xaalka gobolka Oromada iyo Soomaalida uu marba marka ka dambeysa colaadiisu ay sii xoogaysanayso. Dagaalyahanada oo weerara ka dhaca gobolka Oromiya ayaa ka wada gobolkaasi hawlgallo aad u ballaaran iyadoo gobolka Oromada ay ka socoto maalmaha dabaaldegyada iyo reejaanka loo yaqaan deegaanka Oromada ayaa haddana jabhada howl ay dabada ka riixaysa sida ay bulshada aadka u tiro badan ee Oromada ee isku sabaxyada waaweyn ka dhigaya uga faa'iidaysan lahayd iyadoo isku dhacyo waaweyn ka dhacayaan gobolada Oromada qaybo ka mid ah. Sidoo kale dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay jamhaaddu sii xoojisay baa la yiri iyadoo jamhaaddu ay sheegtay inay saraakiil badan oo ciidanka liyu booliska ay ku laysay bartamaha deegaanka Oromada dagaalkuna uu ku sii fidayay deegaanno hor loo ka tirsan waqooyi galbeed Shewa. Militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sii wada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya iyadoo dowladda Soomaaliya ay abaabulayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida ay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu midoobi lahaayeen in xoogaa gaargagixisada laga saaro dalka Soomaaliya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wado kulamo xasaasi ah uu la yeelanayo siyaasiyiinta aqoonyahanka oday dhaqameedka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay u sagto qolo walba sida ay qaybteeda uga qaadan lahayd xoraynta ka socota dalka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro xoogaa gaargagixisada ee muddada dheer ka dagaalamaya dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2/10/2022 haddaynu gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan, gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada ayaa ka qarxeen dagaalo aad u xoogan u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya iyadoo dowladda Itoobiya ay bilowday gobolkaasi inay ku daabusho ciidamada kaydka qaranka dalka Itoobiya iyo dhalinyaro iyo ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya oo la soo wada ururiyay si ay dagaalkaasi qayb uga qaataan. Gobolka Wollona gebi ahaan baa looga saaro xoogaga Tigrayga oo weerara xoogan ka wada gobolkaasi
deegaanka axmarada ayaa furmo aad u tiro badan ay ka soconayaan dagaal aad u xoogan iyadoo gobolka Wolkeed ee walaa waqooyiga Gondar iyo Zokete iyo deegaanada aad u ballaadhan oo istaraatiiji ah ay ka dhacayaan dagaal aad u xoogan dagaalyahanada TPLF isku ballaadhiyeen ayay dowladda Ethiopia markaa bilowday inay daabusho ciidamada xoogan oo diisa kala duwan ama ciidamada kaydka qaranka loo yaqaan iyo ciidamada laga kala keenay gobolada dalka Ethiopia gudahaanba dagaal aad u xoogan oo ka soconaya gobolka Wolkeed sidoo kale magaalada shiree ee istaraatiijiga ayaa gacanta xogaga TPLF ka baxday iyadoo deegaan aad u tiro badan oo ku hareeraysan ay ciidamada dowladda iyo kuwa eritrea isku ballaadhiyeen tigrayguna uu jaba culus aad ka soo gaaray magaalada shiree iyo deegaanada ku hareeraysanba tigrayga ayaa luminaya deegaan aad u tiro badan oo ka tirsan waqooyi galbeed tigray iyadoo militariga dalka eritrea uu awood aad u ballaadhansanaya militariga Ethiopia dhanka hawadana ka duqeynaya ciidamada tigrayga ee aad koobka ula sida dagaalkuna uu ku sii fiday deegaan horla oo ka tirsan waqooyi galbeed tigray dagaalka u dhexeeya soomaalida iyo oromada ee ka dhacay gobolka Liban ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa ku sii fiday deegaan horle ayadoo oromadu ay soo gaarsiinayso jiida hore dagaalyahan aad u tiro badan oo soo daabulayaan ciidamada gaarka ee deegaanka oromada oromada iyo soomaalida ayaa waxaa ka dhacay xuduud aad u dhow oo lagu qiyaaso ugu yaraan 1800 km oo halkaas ay si maalinlaha uga dhacaan isku dhacyada ciidamada labada dowlad deegaan hase yeeshee magaalada istaraatiijiga ee Guradamol ayay ka dhacayeen deegaanada ku hareeraysan dagaalada culus oo oromada isku dayso inay gabi ahaanba magaaladaasi gacanta ku dhigto iyo deegaanada ku hareeraysan dagaalyahanada oromada OLLF ayaa sheegay inay ka faa'iideen ciidamadooda isku imaadyada dhalinyaradu ay ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oromada halkaan hawlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen ciidamadooda sida gaarka u tababar ee jamhuuriyadda xoreynta oromiya saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada gaarka ee deegaanka oromiyan ay gacanta ku dhigeen jamhuuriyadduna ay guulo waaweyn ka gaadhay gobolka oromadana naga baqay inay ka qirxaan isku dhacyo aad u weyn oo bulshada oromada iyo jamhuuriyadda iyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ayadoo gobolka oromada ay ka dhacayaan shirar waaweyn iyo xafladaha lagu soo dhaweynayo maalmaha ay oromada u dabaaldegto waxa uu yaqaan ireja wadabareedkan ugu dambeeyay militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka uu kula jiray xoogaa gaargagixisada ayadoo saraakiil aad u tiro badan xoogaa gaargagixisada militariga Soomaaliya uu dhaw ka jiray welina ay si aan u galada aad ka ballaaran dawladda Soomaaliyana ay diyaarinaysay gabi ahaanba inay abaabusho bulshada Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan xoogaa gaargagixisada ciidamada iyo maamulada guud ahaan abaabul aad u ballaaran oo ka socdo Soomaaliyana ay wacad ku martay inay xoogaa gaargagixisada sanadkan guud ahaan dalka Soomaaliya laga saari doono tan iyo kulanti dambe wacan salaamullaahi alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.